gurigan waxaa uu saaranyahay warta ceelqalow dabcan hadda ma degana caruurta alla unaxariisteetaliya cabdibaskid gurya dad qaraabaa ayay ku nool yihiin maadaama biyihii ay kusoo fataheen ila unaxariisto cabdibaskid dadka ku nool magaalada muqdisho gaar ahaan degmadan wadajir aad bay u garanayeen wuxuu ahaa nin qiimo badan ehelu salaad ah dadka aanan dhibin maadaama uu taliyo ahaa dacwaddana xitaa qaab ciidan mararka qaar aan u qaadinay qaab nabadoonnimo iyo masaalixda dadka sida ay ku jirto danyarta ah uu ugu adeegi jiray geeridiisa runtii aniga waxy soo xasuusisay laba masaladood oo ah mid qofka inta uu nool yahay ayaa la jecelyahay runtii oo la darajeeya oo la qiimeeyaa ilmihiisa iyo xaasaskiisuna ay helaan nolol markaas fiican haduu dhinto kabtiisa ka roon iyo mida kale oo ah qof fiican maba waaro dadka inta badan way dhintaan fiican wanaagsan qalbiga leh inta xuuaidinta ah dadka dac dadka dhib ayaa runtii taasna waa maqaadiirlalaakin intabadandabecdanolosa ay qeybadadaee cabdibaskid uu ka tagay waxay rabaan in la dhegeysto <melodicolo> madaxda ugu sarysa madaweyna ugu sareyo <melodicolo> mudane xasan sheekh maxamuud taliyaha ciidanka

gaashaan la dhexe cabdi maxamuud cagay cabdibaaskid waxa uu sagaalka bishii mey ee sannadkii labada kun kob aaankii ku dhintay qarax ka dhacay aafaafka hore ee saldhigga degmada waaberi isaga iyo saraakiil kale iyo dad shacab ahaa wuxuu muddo dheer ahaa taliyaha saldhigga degmada wada jir iyo shaqhsi shaqada uu qabanaya uga cabsada allaha oobsaday oo ilaa hadda ay geeridiisa xanuujinayso dadkii garanayay cabdibaskid mas-uuliyadda uu dadkiisa iyo dalkiisa u hayay muddadaas dheer waxaa u dheerayd midda uu u hayey hooyadiis oo waayeel ah saddexdiisii xaas iyo afar iyo toban caruur ah oo laba sano kadib geeridiisii ay guriga ay ku noolaayeen biyuhu ka qixiyeen cabdulaahi maxamuud cagay baakow isna waa sarkaal la dhashay cabdibaaskid waxa uu ka sheekaynayaa inuu walaalkiisa ahaa shaksi garanayey in maalin uun sidan oo kale uu adduunka uga tegi doono waxaan ka codsanaa agoontaas qof walba qofa booski loo geeye ani darajadii walaalke leyma siin qofba qofkiisa doodg wnoo doodo wanoo adamaaa rki intaawaaaa aamus madanba mar walbawa arkiontnaalkadi adamanta waishyweyne agoontiiwawa billignooladaigdamar madawen waa ka codsanya in darajadii walaalkey inuu wa igu qabto taliyaa ciidanka waa nin aad aad u fiican wiilkiisa loo gey w ooye askari ka dig ooye markuu arke cadbaaski maa dhalay sulb nin fiican waa marka maa salaadna wuuu u horeeye dadku horeeye oo habeenka noo soo tasiyey aha liya xijaara ahay nooma tasiyan nooma imaanin marka ashi waaan ka codsanaynaa agoontan waa wuuu ku soo baxay inuu agoontaas xaqe inuu noo ogaado hadou wax noo qabto inuu wax noo qabto saraakiishii isaga ay isku xilliga iyo loodka ahaayeen cabdibaaskid waxaa la sheegay in midka ugu yar uu saddex guri xamar ku leeyahay balse isagu uu ka doorbiday in carruurtiisa hooyadiis iyo xaasaskiisaba uu uga tago marka uu dhinto allihii abuurtay iyo qarankii uu u idmanaa ee muddada dheer uu u shaqaynay adeer haye see tahay magacaa anise cabdi maxamuud ka waran xaaladdiina see tahay wax ma barataa

kudooro xirmada bilaha anlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shio toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahhubabnbrxigbr